مدح لانت النبت جليدا ودوين كي دجمدا كسمايو كافي جامع افادي ايا عبشك موجي قار كمدا هجادي ليدا جواردا كودحك هي ودوين كلامي غاهي مجالدا كواس او كو ايدي اني سان اوبسلان ان اي اوهو غان سمان شروع دا ودوين كا اساغونا سيدو كالاقيلا دان كموجي او ودوين كو اد عريري اوه يا شعب ترابدن او ودادا حريري هيدا كو غان احسادا كواس او عليس كلا كو نغضي اسو سعودكا gurigaaga marad ka soo baxayso akhlaaqiyan qofka gaariga wada haduuna soo bax xisaabtamin oo inuu mas'uuliyad qaadayo uuna ku soo tala gelin dibkeeda ilaada gaarigi waxa ka sii daray baqaara laga dhigay mid qaad buu ku galaya mid maqaahib uu ka furay mid darbi wareejinaya wax mushkilad oo noocaas ah ma haysa waxaan ka cabanaynaa bulshada inta hadalkaasi xaafada aan kala hadlayno wajigooda aan kala hadlayno suuqa aan kala hadlayno war ummaddu dan bay leedahay dantu waa horumar iyo wanaag iyo amni iyo nabadgelyo intuba calaa shakhsi bay u khusaysaa war qof walba oo ku nool Jubaland aan isku dayno inaan horumar gaarno inaynu hor u socono inaynu ka gudubno la gurinta mid baad oran meesha ka dhaqaaqo wuxuu ku oranay kaasal taagan meesha war haddi ka aan gaadho horta adigu iga dhaqaaq meesha ambalu kaca kaase dhanka kale taliyuhu waxa uu ka hadlay xiriirka laanta nabadgelyada wadooyinka wasaaradda gaadiidka tan maaliyadda iyo waliba degmada waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaysan wax wada shaqeyn ah ka dhaxaynin dhammaan xafiisyadan wuxuuna eeda dusha kaga tuuray mas'uuliyiinta wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda iyo sidoo kale degmada in alla intii amniga nala wadaagi lahayd ee wadooyin lahayd ee gaadiid lahayd ee wasaarad lahayd midnaba ma hayno midnaba ma hayno marka xidhiidhadii baa maqan waxaan aaminsanahay xidhiidhka maqan bulshada kagama maqna qaladku wuxuu ka jiraa hoggaamada anigu aan ka mid ahay wasaaradahan waan ka midka ahay ayaa aad u khaldan madaxweynaha maaha baarlamaanka maaha shacabka maaha ciidanka maaha waa intayada managementiga ee inta aniga iga sarreysa ee aanin la xidhiidhi lahaa wasiirka gaadiidka iyo wasiirka maaliyadduna ugu horeeyaan ugu dambeyn kaafi jaamac afcaday taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka degmada Kismaayo waxa uu shacabka reer Jubaland ka codsaday in dhammaan ay qaataan dadaalka lagu horumarinayo wadooyinka laamiga ah ee magaalada si culayska gaadiidka loo yareeyo waxaan ka codsanaynaa ummadda shacabka reer Jubaland dhammaanteed meel walba ay joogaan in aan ka yeelano haldan jidadkan aan u jaagnahay jidadka waxay u baahan yihiin in la kordhiyo wadooyin la helo Cabdullaahi Xuseen Kilas telefishinka caalamiga Arial Kismaayo